wasaaradda caafimaadka ee dalka Djibouti ayaa sheegtay in talaalkii ugu horeeyay laga hortagay fayraska corona uu shalay soo gaaray Djibouti. Talaalkan oo qof walba qaadan doono laba jeer ayaa wasaaraddu sheegtay inuu bilaabayo shaqaalaha caafimaadka ee halista ugu jira qaaditaanka cudurka iyo bukaanada kale ee u nugul qaaditaanka cudurkani oo ah dadka la nool cudurada kale isla markaana ay da'doodu ka weyn tahay 10 jir. Talaalkan ayaa dowladda Djibouti ay ka soo iibsatay dalka Shiinaha. Wasiirka caafimaadka ee Djibouti Maxamed Warsame Diiri ayaa warbaahinta u sheegay in Djibouti aad u sugeysay talaalkani. Waa Hibe Ibrahim Ismaaciil Star TV.